ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبتي في الله، taariikhdu maanta waa 7 Agoosto 2022 waa maalinimo axad ah. Videogii shalay aan soo geliyey ayaan rabaa inaan wax idinka dhaho. Marka hore waxaan idin sheegay ee videogii shalay aan soo geliyey dad murad leh, gabar Soomaaliyeed in magaranaysaaye ay kasoo shaqaysay si khaas ahna aan ugu darnay. Kabacdii dadkii ama waalidiintii ayaa waxay sameeyeen saan idiin sheegay, asaagoodii ayay u soo sheegeen, kabacdii waalidiintiina anay igu soo xoomeen, anigana albaabka waa ka xiran waayey, adinka ayaan idiin soo bandhigay. Marka hore aad baan idinkaga mahadnaqayaa 30-kii waalid. Maantaan videoga aan duubayo waxaa dharkoodii soo gaaray 27 waalid. Allahu akbar, hal maalin 27 waalid dharkooda waa wax horu dhacay ma aha. Maalmo ayaan magaranaysaay wadi jirnay, laakiinse Ilaahay ayaa magaranaysaay noo fududeeyey waalidiintaasi in laga duceysto. Aad ayay magaranaysaay ummadda Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin. Muxuu ahaay kii 5 soo baxsada, kii 1 soo baxsada, kii magaranaysaaye 4 soo baxsada ayay noqdeen. Hal gabar ayaa waxay soo bixisay 16 waalid dharkeeda, 5 hooyadeed ayay u bixisay, macalay aad ay u jeceshahay, 5 walaasheeda ayaa bixisay, 5 gabar saaxiibadeeda ayaa bixisay, hasha kalena ii sheeg adiga gabar ay saaxiibo yihiin ay bixisay, iyada ayaa loo soo wakiishay. Hadduu alla idin roon yahay macnahaas, sababta usoo galay waxaa ka mid ah inaan warbixintaas aan idin siiyo. 3 keli ah ayaa inoo hartay, 3 waalid dharkeed ayaa inoo hartay 30-kii. Insha allah way ka badan doonaan biidhnillaahi alkariim. 3daasi qofkii hal u bixinaayo iyo qofkii isku darsanaayo insha allah anoo soo sheego, si aan magaranaysaay isbuucaan tolinkii iyo isheeg adiga soo goyntii iyo hagaajintoodii shaqadooda si aan u galno insha allah isbuuca dambe, si aan usoo gelino insha allah qofkii gaar ahaana gaar loogu diro, qofkii caam ahaana insha allah caam ahaan ay idinku soo duceeyaan hadduu alla yidhaahdo. Sababta koowaad saas ayaan usoo galay. Sababta labaad, dad ayaa waxay dhaheen waalidiintooda duceynayaan inaan maqalno ayaan rabnaa. Kama aha imtixaan iyo xujo kama aha, balse waxay iska rabaan waalidiintaasi isku dardarsamaya hadalkooda inay maqlaan ayay iska rabaan. Waxaan xasuustaa shalay horta labaama idiin sheegay boo, midna ay dhahday luqmad ceysh xaraan ah caloosheeda weligay ma gelinin, iyo midoo dhahday markii dharkan korkayga la geliyey ayaanba duca wixii aan hay firdhiyey, midna waxay dhahday waxaan ku ducaynayaa bay tiri gabadhan saan ii nuurisay sidee sidaan ay ku heshay in la dhaho laga masayro ayaan magaranaysaay. Ilaan 10 islaamood ma soo koobi kari ducooyinkooda, laakiin dhegtina ayaad ku maqli doontaan shalay, maadaama codka aan idinka xiray, codkayga aan idin furay, maantana codkooda ayaan idin furayaa insha allah biidhnillaahi alkariim. Si fiican ayaad ula soconaysaan. 3daas qofoodna inaga soo dhammaystira, lambarka meeshan ayuu ku qoran yahay 2251 5589 17 17. Magac soo baxaya Abdulqaadir Sayid Ibraahim EVCE Dahabka waa uu leeyahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay muraadkay lahayd Allah ugu sahlo. Aakhira maalinka la qaawan yahay Ilaahay ha kuugu deeqo insha allah maamo. Dhegeheeda daciif ah, indhaheeda daciif ah, jismigeeda daciif ah aad ka farxisay Ilaahay ayaa kaa farxinaya insha allah. Dadka ducaafada ah in ay tahay yacni in loo gargaaro ay tahay ayay ku jiraan waalidiinta, waad ka farxiseen. Xitaa gabar ayaa waxay idhahday oo 5 hooyadeed ay ula baxayso, waxay idhahday 5 wilaayo ah
ii raadi bay dhahday insha allah bidillahi alkariim waxaan raadinayaa shan waayeelo oo ilmo aan u nooleen walaa wiil walaa gabadh wax siisa laheen sadaqada way kala horeysaa laakiinse ogow qof lebiskii u baahan markaad u lebisto ay kuu soo duceyso ducadeeda waad helaysaa insha allah biidnillaahi alkariim keli ah maamadaas ayaa iga codsatay in ma garanaysaa shan qofood oo wiillaawo ah aan u raadiyo qudheeda aada bay ula socotaa ma garanaysaa in ma garanaysaa yaa wiillaawo ah la dhahaa la raadinaya inay xoogo yaro adag tahay dadka o dhan ilan wiillaawayaal ma aha in lasoo xulo waayo insha allah iyadana ha ii dulqaadato haddii ma garanaysaa lacala aan kasoo dib dhaco intaasaan idiin sheegayaa la soco haddana waxaan idinkaga dhexbaxayaa maamooyinkii oo ducaynayaan waa kaasa kan gabsaarta waa malena kan gogoradana iyadana dhexday ku jirtaa kanna dariici waaye mid kasta waa sidaas insha allah aad la socotaa waxaa dhiman marka jalbaabkii iyo cabaayadiisa iyagana marka hore markaan kuwan kusoo sawir kabacdi ayaa la korsaaraya iyagana insha allah markaas kabacdi maamooyinka hadda siday yihiin dharka ay wataanna waa lagu tusaayaa hadhuhu markay kuwan ay gashtaanna waa lagu tusaayaa albaab kasta wixii soo saar marka insha allah inta waxaa ku jiro jalbaab iyo cabaayadiisa iyo masarkiisa saasoo kale intana saasoo kale intana saasoo kale intana saasoo kale inta saasoo kale shantii waa kaasa insha allah biidnillaahi kariim haddana maamooyinkii ayaan rabaa inaan ku qabto raali ma ka yihiin kamera in la dawo وجرسم درك اذا دون بناي bismillaahi raxmaan raxiim shantii hooyooyin waa kuwanaa intay fadhiyaan hadeertaana ulajeedka ayaan u sheegayaa kabacdi insha allah waa ku soo ducayn doonaan hadduu alla yidhaahdo
مراد حلي ما شاء الله مراد ما تيهم بدين كي لا ساري با فرقي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله امين امين بس بس ما شاء الله هاي هاي يلا را ها الدنيا هي اكر وهوب سيد كحلي الله هنك ويل امين ولي إلهي بقرك حسي بركي إيمان الله هنك ويل امين ما شاء الله امين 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 ما شاء الله ما شاء الله امين ان شاء الله هاي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صدوا بينا وين كوسود عندنا هل مراد كات لهدهي اديق يو اله ايا اسوك وي كوسود عينا واي لا واي اله كا اقبلوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى سار ها حقك سار بس. وليد ولانك دونت إلهي إن أنفع اللصي. آمين. مام أذينا. امين سيدك دك ايه هاي اديغنا مراد كلهايت الهي والهي ويل كوري امين ان شاء الله هاي اديغنا مراد كلهايت اديين اخرنا امين مراد كلهايت الهي يما كنتي سنقال امين امين ان شاء الله بس آمين ولا تكذب الله وسأله السلام عليكم.